familkayga, hooyaday, aabahay, walaalahay, wadooyinkayga, inta famil ahaan dhan adiga waa wada qaadilaa Mareykan iyo hangeena Kenya. Sharma Boy ayaa ballan qaaday in dhammaan reerkiisa iyo xaaskii ay kala tageen uu si degdeg ah u geyn doono dalka Mareykanka, iyo ujeeddada ugu weyn ee arrintan uu sameynayo oo uu bannaanka soo dhigay muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay guuxa wararka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay subscribe dhe, gambaleelka furo like share, iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsApp-ka iyo Facebook inaad ku sii share garayso ayaan kaa rajaynayaa. Fanaanka caanka ah ee Sharmaarka Cabdi Naasir Sharma Boy oo ku sugnaa waayihii aynu kasoo gudubnay dalka Mareykanka ayaa dhowaanahan la waayay juuqdiisa, mana uusan soo saarin suugaan cusub oo ay waqti badan ku qaataan dadka isaga sida weyn u taageersan. Sharma Boy ayaa markii ugu horreysay soo hadlay muddo kadib, isla markaana shaaca ka qaaday waxa uu damacsan yahay oo ah reerkiisa in uu geeyo dalka Mareykanka. Sharmaarka Cabdi Naasir Sharma Boy oo su'aalo toos ah ay Life u weydiinayeen qaar ka mid ah asxaabtiisa ayaa kashifay siro badan oo aad loogu hadalhayay baraha bulshada oo ku saabsan in dib ay isugu laaban doonaan milyuun maanka oo ay isku dhaleen Cabdi Naasir yare. Haddaba marka la fiiriyo, fanaankan wuxuu ku mashquulay howlo famili, wuxuuna caddeeyey in uu soo saari doono suugaan uu ugu talagalay taageerayaashiisa in waqti ay ku qaataan. Sharmaarka Cabdi Naasir ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay dadka leh Sharma Boy dalka Mareykanka waa laga soo tarxiilayaa iyo waxyaabo kale, isagoo caddeeyey in dalka Mareykanka si raaxo leh uu ugu nool yahay. Reer Mareykan ayaaba ka codsaday in Sharma meelo uusan u dhaqaaqin oo ay ka codsanayaan in uu goobjoog u ahaado dhacdooyin waaweyn oo ka dhici doona gudaha dalka Mareykanka. Markii uu tegayay dalka Mareykanka, waxaa dadku inta badan ay warinayeen 3 bilood oo keliya in dalkaas uu joogi doono kadibna uu isaga soo laaban doono, laakiin waxay u badan tahay in dalkaasi uu ninkani caga dhigtay isla markaana uu halkaasi barowsinka ku aastay. Sharmaarka Cabdi Naasir Sharma Boy, fanaanka ugu shacbiyadda badan guud ahaan fanaaniinta jiilka cusub isla markaana ugu taalantiga badan, ayaa waxa uu ballan qaaday qorshaha ah in qoyskiisa, hooyadii, walaalihii, eedooyinkiisa, adeerayaashii, abtiyaashii, ilaa iyo gabadha ay kala tageen ee wiilka u haysa, in uu ballan qaadayo in dalka Mareykanka uu ka dejin doono. Haddaba arrintan waxaa si weyn ugu farxay qaar badan oo ka mid a taageerayaashiisa oo tilmaamay in fanaanka uu yahay mid aan caasi waalidayn ahayn. Marka aad fiiriso dadka caanka ah, intooda badan waxaa la yiraahdaa waa dad isla weyn oo xitaa isla weynidooda ay la gasho xagga xushmadda waalidiinta, oo qaarkood ayaaba waalidiinta telefoonka aan ka qaban ama aan soo raadsan, ha ahaado qofka fanaan, ha ahaado youtuber, ha ahaado facebooker ama tiktoker. Dad badan ayaa arrimahaas laga sheegi jiray, laakiin hadda waa ay isbedeshay xaaladda, waxaana muuqanaysa in Sharma Boy uu muujiyey inuu aad u jecel yahay in isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ay ku wada noolaadaan hal meel uu aad u jecel yahay, isla markaana canugiisa uu sidoo kale aad u jecel yahay in uu dalka Mareykanka kula noolaado. Mareykanka maadaama uu yahay dalka ugu quwadda badan dunida, Ilaahay baa quwad badane xagga hogaaminta dhaqaalaha iyo siyaasaddana gacanta ku haya. Qof kasta oo dalkaasi taga fursad weyn ayuu u haystaa in noloshiisa uu wax badan ka bedelo. Sidoo kalena waxaa fanaanka Sharma Boy hadalkiisa dadka inta badan ay ugu farxeen si aan caadi ahayn, iyagoo tilmaamay inay ku garab siinayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka qaybihiisa kala duwan ku sugan, sidii Sharma Boy riyadiisa loogu rumayn lahaa, isla markaana aysan u dhicin in uu ku fashilmo riyadiisa. Waa kan Sharma oo ka hadlaya arrintaasi. Familkayga, hooyaday, aabahay, walaalahay, wadooyinkayga, inta famil ahaan dhan adiga waa wada qaadilaa Mareykan iyo hangeena Kenya. Caawo kale fadee gifti, ani fadee. Caawo kale fadee gifti, ani fadee. Caawo kale fadee gifti, he. Waa idin jeedaa, waa idin jeedaa. Shanta calan aan ku faano. Yeah, yeah. I'm back. Somali to back. Jilbaa dhulka dhig, gacmaa kor u taag. Yaa ku dhahay afka ure nagu soo taag noocaaga.
ايه نوعاق مدحان كسر ناشاق واحد اسكسور ديكتا عاق عاق دمرك وحي كدهان ناق ناق ووكو سري كنكو يري شرم صوماق ياه وقال لنا صعبتا اسوه خبان اسوه جيدا دمان توضا مدحا ايسار انتهين واعدا وطا عاوك الاسعبتي دي تيم كي غاربا انا اشيدو متقعنا لايف ومسوه قال لنا باشال كلاهتا ايو جيم جيم ايو حاس wixii giftii soo tuuray team sharma ku soo rida baba waa dadmi baash waa dadmi ay inay kishay inay sheekada dhaafine baash waa dadmi marka ugu horeysan dadmiye kal ila baash waa macaanta tiktok steeda waa la fahmay waa isla fahmay saaxib ma garatay laakiin oo dhowr miyimid ku soo badanayaanu habeen walba miyimid ka diirnaa hal hal habeen la ma fahantay igu qaata baba live kana la share gareeyo dj Yes. Saswaba. I'm back Somali to back. Jilbaa dulka dig gacmaha kor u taag yaa ku dhahay afka ure nagu soo taag noocaaga madaxaan ka saarnaa shaag waxaad iska soo dhigtaa caag caag dumarka waxay ku dhahaan naag naag wuu ku siray kan ku yiri sharma soomaag hey waa habeenkeenaabo yeah yeah I'm back Somali to back jilbaa dulka dig gacmaha kor u taag yaa ku dhahay afka ure nagu soo taag noocaaga Hey, noocaaga madaxaan ka saarnaa shaag waxaad iska soo dhigtaa caag caag dumarka waxay ku dhahaan naag naag wuu ku siray kan ku yiri sharma soomaag yeah tim sharma kuwin qaali oo ku jeeda oo ku jeeda kuwin qaali baby kale ee kale kuwin qaali baby kale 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 baby kale libaaxad oo ku jeeda ay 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 ya Boqortoyo iga badanani dulkeyga hooyo ee boqortoyo iga badanani dulkeyga hooyo meega waxaan ku helay dhaxaltoyo waligaa baan ku jiray madaxtoyo madaxaan idinkaasanaaya baba aw tim sharma cid sarta aw idin ma jeedo live ka la share gareeyo adiyad rahabinkeen abo iyo eteen kan daciif waaye eteenada kale taa soo qabta igu ifi tooshashka wixii neec la guriyo la soo guraa war caawa caawadeena waa ku dhahay yeah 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 Somali rap ninka iska lahaa awe yeah yeah sharma waa abu koobi ma sharma waa yawowe yeah yeah ku soo caba ka haya waa ka haya waa ka haya ganjibo waxa ay kana warku fiidaa iyo aw ku fiidaa yeah yeah iga bedel beat kan iyo maxaa waxa kana cada iga bedel dj iga bedel ay galay ukraine tim sharma Somaliweyn I love you wallahi waad in jeclahay dhamaantiina noo qabil yaal xamar yaal hargeyso yaal bosaaso reer burco wiilashi galmudug aaway hirshabeelle abaaba koonfur galbeed banaadir nin weyn waa kanaa wiilkii magaalada shatay waa idin jeedaa aabo caawo kale I love you aan ku dhahay dhammaantiin waa idin jeclahay intii commentiga wanaagga soo qorayso iyo intii commentiga xumaanta soo qoraysaba I love you soo ima daawanaysaan reer Jabuuti meela socotaan iyo koofiida iga bedelaa koofiida la soo qabta caawo koofiida kale caawo meelaha iga soo qabta koofiida kale macquul maahan caawo iga bedelaa koofiida meela ما بخن عمنا شوف ساسا او حرتا عاوو كلي فذي قفتي ايه اني فذي
عاوو كلفه ذي قفتي.